golaha wasiirada ah ee maamul goboleedka koonfur galbeed soomaaliya ayaa kulan maanta ay ku yeesheen magaalada baydhabo ee xarunta ku meelgaarka ee maamulkaas waxa ay uga wada hadleen arrimo la xiriira amniga sidoo kale golaha wasiirada ah ee maamulka koonfur galbeed ayaa kulankooda waxa ay uga wada hadleen sidii loo furi lahaa wadada u dhexaysa muqdisho iyo baydhabo wariyahayaga siraaji sheekh isxaaq ayaa warkan baydhabo jannaay ka soo diray kulankan oo qayb ka ahaa kulamada golaha wasiirada maamul goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya khamiis walba ay ku yeeshaan xarunta aqalka madaxtooyada ku meel gaarka ee magaalada Baydhabo ayaa waxa maanta shir gudoomiyay ku simaa madaxweynaha ahna wasiirka beeraha iyo waraabka mudane Maxamed Hassan Fiqi waxaana looga dooday qodobo dhowr oo ay ka mid yihiin amniga dardargelinta howlaha lagu furayo wadooyinka qaar ee go'doonsan iyo gargaar gaarsiinta qoysas ku guriyo beelay fadahaada wabiga Shabeelle qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose iyadoona golaha warbixin ay ka dhageysteen wasiirada wasaaradaha amniga beeraha xanaanada xoolaha iyo dekada kuwaasoo laga dhageystay warbixino la xiriira habsami u socodka howlaha ay u hayaan shacabka kulanka in muddo socday markii uu soo cidlaaday waxa warfadiyanka la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Xasan Cabdi Maxamed waxyaabaha maanta shirkan todobaadlaha ah ee khamiislaha golaha wasiirada koonfur galbeed Soomaaliya ay iskula soo qaadeen waxa ka mid ahaa guud ahaanba arrimaha amniga iyadoo dee laga dhageystay wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya mudane Xasan Xuseen Maxamed guud ahaanba 24 saac oo la soo dhaafay xaaladaha guud ee gobolada koonfur galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale sida ay howlgallada u wadaan ciidamada dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya sidoo kale waxaa warbixin guud laga dhageystay wasiirka kalluumeysiga iyo khayraadka badda dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya oo warbixin dheer oo dhinacyo badan taabanaysa isna halkaa ka jeediyey sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka koonfur galbeed iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya haddaan ku hormarro wasiirka amniga wuxuu sheegay in 24 saac oo lasoo dhaafay guud ahaanba gobolada koonfur galbeed Soomaaliya aysan ka dhicin wax dhibaato ah oo laga soo sheegaya dhinaca amniga walow ay jiraan dhibaatooyin sida la ogyahayba guud ahaanba Soomaaliya gaar ahaan gobolada koonfureed haysto oo ah in lala dagaalamo nimankan gumaadka ummadda Soomaaliyeed hase yeeshee wasiirku wuxuu xaqiijiyey in amnigu uu wanaagsanaa 24 saac oo lasoo dhaafay ciidamaduna ay dadaal ugu jiraan sidii malaha ay ku dhiban yihiin nimankan gumaadka ummadda Soomaaliyeed ay kula dagaalamaan sidii horeba ay ugula dagaalami jireen sidoo kale wasiirka beeraha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya wasna warbixin dheer laga dhageystay isagoo warbixin guud ka siiyey guud ahaanba fatahaadii webiga Shabeelle uu geystay degmada Walaweyn kadib markii uu ka soo fatahay meel lagu magacaabo Keliga Shiinaha iyadoo dhowr iyo 100 kilomitir u jirta magaalada Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose sababna ay u noqotay fatahaadii webiga in uu soo gaaro magaalada dhulbeereedkii dul fadhiya degmadaas oo dhanba intooda badan uu baabiiyo dhibaatooyin badanna ugu geystay iyadoo laga cabsi qabo in cudurro kala duwan ay ka dilaacaan fatahaadaas webiga Shabeelle ugu geystay degmada Walaweyn iyo degmooyinka kale siraaji sheesa warbaahinta qaranka Soomaaliya baydhabo